kulanti waxaan wareysan daawadayaasha qiimaha leh oo meel walba joogtaan ku soo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha soomaaliya caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan bartina youtube waxaan ku eegi doonaa caawa wararka ugu dambeeyey ee faahfaahin ku saabsan safarka uu madaxweynaha soomaaliya ku tegay dalka eritrea madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka isaga iyo dowladda eritrea waxaan kale oo eegi doonaa hadduu alleedmo abaabulka ugu dambeeyey oo ku saabsan wax ka bedelka dastuurka oo maraya meel gabagaba iyadoo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu kulamo siyaasadeed ka wada magaalada muqdisho kulamadaasi iyo wax ka suuragala ayaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka jira in safar uu ku tegayo farmaajo magaalada garoowe caasimadda puntland si uu halkaas ugula kulmo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dini qodobadaasoo dhan ayaan isla eegi doonaa balse waxaan ka hormarinaynaa wararka gudaha ee soomaaliya kale waxaana qadka si toosa ugu jira cabdulaahi daacad oo ah wariye ku sugan magaalada muqdisho cabdulaahi soo dhowow maxaa ugu dambeeyey akhbaaraadka gudaha ee waddanka aad aad u mahadsan tahay yuusuf adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waan idin salaamay habeen wanaagsan dabcan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada muqdisho waxaa ugu weyn kulankii maanta baarlamaanka oo runtii arrimo muhiimah looga hadlay sidoo kale yuusuf wararka kale ugu waaweyn waxaa ka mid a maanta magaalada muqdisho waxaa kasoo degay wafdi culus oo ka socda dowladda masar sidoo kalena qorsho cusub dabcan ka wada ama ka bilaabi doona magaalada muqdisho arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhowaan uu safaro kala duwan ku tegay waddanka masar iyada oo dabcan kulamo iskaashi labada dhinaca ay hore u yeesheen marka wafdigaas yimid dabcan waxa ay u yimideen iyo ay dadku isweydiinayaan sidoo kale dhinaca kale doodii maanta baarlamaanka ayaa dabcan waxay ahayd mid aad iyo aad xasaas u ah yuusufow loogana hadlay arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax kabedelkiisa dabcan baarlamaanka weli waa uu isku mari la'yahay arrintan iyadoo xildhibaanada qaar ay weli kasoo horjeedaan qaarna ay taageersan yihiin marka dooda dastuurka weli waxaan dhihi karnaa meelna uma dhicin laakiin meel xasaasiyah ayay maraysaa qodobadii ugu dambeeyey uguna cuscuslaa ayay dabcan arrintu xilligan maraysaa waa gartay arrinta dooda dastuurka iyo kulamada magaalada muqdisho ka socda inta aynan u gedagelin cabdulaahi madaxweynaha soomaaliya ayaa safar ku tegay dalka eritrea madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana hadda ama maanta kusoo laabtay magaalada muqdisho kadib booqasho loo maalmood qaadatay oo ku tegay dalkaasi madaxweyne xasan ayaa intuu joogay asmarana wuxuu la kulmay madaxweynaha eritrea asias afwerki madaxweynaha soomaaliya oo wareysi siiyey telefishinka eritrea wuxuu sheegay in sababta uu dalkaasi ugu tegay ay ahayd booqashadii ugu dambeysay ahayd inuu madaxweynaha dalkaasi ugu xog waramo horumarka iyo wixii kasoo koray soomaaliya iyo inuu taladiisa raadiyo marka ay noqoto hore ugu socodkii sidii soomaaliya looga horeyn lahaa argagixisada sida uu hadalka u dhigay xasan sheekh madaxweynaha ayaa ammaanay doorka dowladda eritrea ay ka qaadatay arrimaha soomaaliya isagoo sheegay in eritrea ay samaysay wax dalal yar ay ka sameeyeen soomaaliya madaxweynuhu wuxuu xusay in ciidamo badan oo soomaali ah lagu tababaray dalkaasi isagoo intaa ku daray in eritrea aysan wax dangaar ah ka lahayn soomaaliya oo aan ka ahayn mid walaalnimo arrintan waxay kusoo aadaysaa cabdulaahi sida aan ka warqabno iyadoo madaxweynihii hore farmaajo uu saaxiib dhow la ahaa eritrea ma waxaa la oran karaa siyaasad ahaan way isku soo dhawaadeen eritrea iyo madaxweynaheeda asias afwerki iyo madaxweyne xasan sheekh marka la barbar dhigo sida isku ahaayeen farmaajo iyo asias dabcan yuusufow waxaan dhihi karnaa dabcan dan siyaasadeed ayaa horta meesha taalla eritreana iyo xasan sheekh inay wada kulmaan oo ay wada xiriiraanna way isku qasban yihiin oo xasan sheekhna uu ku qasban yahay inuu eritrea la xiriiro sababtoo xiriir dowladdii ka horreysay ay dhistay ayaa jira ciidamo badan oo meeshaas joogo soomaali ah oo tababar ku qaadanaya ayaa jira sidoo kale eritrea inay dowladda xasan sheekh xiriir la samayso meesha waa wax yaallo waana waajib sababtoo ah xiriirka waxaa dabcan markasta xoojiyo isdhexgalka iyo heshiisyada dowladdii dowladda ka horreysay ay eritrea la gashay marka dabcan marka laga soo tago arrinta ku saabsan in arrimo dabcan labada waddan iyo heshiisyo iyo waxyaaba dowladdii hore ay dhistay ay meesha yaallaan waxaan dhihi karnaa xasan sheekh horey xiriir wanaagsan oo eritrea kala dhexeeya ma jirin iyadoo anaguna weliba xataa xilligii farmaajo askarta eritrea ay jirtay aad u werari jiro wuxuu lahaa siyaasi afwerki waa nin waddankiisa xirtay waa nin kali talis ah iyadoo weliba muuqaladiisa baraha bulshada marka qaar lagu arki karo sidoo kale wuxuu xilligaas lahaa markii aan laba u kala jabnay oo soomaalida isweerartay qaar ayuu hub soo siiyey yihi soomaaliya dadka kale idinla dagaalamaya la dagaalama marka wuxuu leeyahay eritrea madaxweynaheeda iyo dowladdu waa fidna kiciyaal laakiin hadda danta ayaa keentay yuusufo wixii hore dhan inuu ilaabo oo xiriir cusub la sameeyo sababtoo ah xiriir dowladdii isaga ka horreysay ay dhistay ayaa meesha yaalla oo dabcan waajib ay tahay inuu sii wado sababtoo ah mas-uuliyad weyn ayaa soomaaliya eritrea ka jirta oo ah kumanaan kun oo askari marka waan dhihi karnaa xiriirka wuu soo wanaagsanaaday laakiin xiriirkaas dan ayaa isku keentay
ma ahayn xiriir hore u jiray, laakiin danta ayaa qasabtay xasan sheekh inuu eritrea tago ama uu xiriir la sameeyo eritrea. inay xasan sheekh xiriir la sameeyo ay soomaaliya xiriir la sameeyo, xiriirka soomaaliya kala dhexeeya iyo tan xasan sheekh waa kala saareynaa. midka xasan sheekh waxaan dhigi karnaa culaysyada siyaasadeed ee bariga afrika ama geeska afrika ka taagan sida ethiopia iyo xaaladda ethiopia iyo soomaaliya, waxyaabaha noocaas ayaa keenaya in xiriirka labada wadan ay isku dabcan dan noqdaan. marka danta ayaa dhihi karnaa taas ayaa saaxiib ka dhigtay ee saaxiibtinimo kale oo gooniya iyo xiriir hore ma jiro. waa maasanta cabdulla sidaad sheegtay oo waa idan la yidhaahdo siyaasaddu ma lahan saaxiib joogta ee waxay leedahay dan joogta. madaxweyne xasan sheekhna markii uu musharax ahaa oo xukunka uu farmaajo jooga waxaa la xasuustaa inuu si weyn ugu dhaliili jiray eritrea kala qaybinta soomaaliya inay hubayn jirtay hogaamiya kooxeedyadii annaga eritrea inaana meelna iska soo gelno uu dhihi jiray xaggee annagu dariskunaa eritrea xaggee ku walaalownay. waa isagu ku dhaliili jiray ciidamada soomaaliyeed ee lagu weyn jiray tababarka xilligii halkaas u jireen. maantana ciidamadu way intifaacsanayaan. waa siyaasadda ayaa runtiisa u wajiya badan halkaas aan ugu gudbaynaa. yuusuf o professor ingiriis oo dabcan nin aad u kaftan badan ah oo farmaajo marar badan weerara wuxuu hore u yiri farmaajihii hore ee 2017kii iyo farmaajaha maanta jooga waa isweerarayan. marka waxaan dhigi karnaa xasan sheekhi xilligaas iyo xasan sheekhi maanta jooga laba waaye ayka, marka waa laba ninoo kala duwan aan dhigi karnaa. aad baa maadsantay cabdullahi. waxaa jira war kale oo ku saabsan isaguna wadahadallo iyo kulamo uu muqdisho ka wado madaxweynihii hore farmaajo oo uu ku dalbanayo in arrinta dastuurka lagu hakiyo. xaggee marayaan kulamadaasi siyaasadeed iyo kudladda cusub oo uu samaynayo madaxweynihii hore xildhibaan farmaajo? dabcan yuusufow, xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10-aad iyo sidoo kale baarlamaankii aqalka sare ee hore oo dabcan aad dadka u yaqaanaan oo muuse suudi la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi farmaajo filada kasoo bax kusoo bixi maayo. saas ajligeedii hadda xasan sheekh farmaajo waa ula hadlay sida uu sheegay, waa uu u sheegay in dastuurka wax ka bedelkiisa ay tahay in lagala tashto, maadaama uu farmaajo sheegay in xasan sheekh arrintaas ka dhaga adeereg oo inuu la hadlo uu diiday. marka farmaajo wuxuu arkay xasan sheekh oo dastuurkan aad wadad jooji inuusan ku joojinayn. taas bedelkeeda marka wuxuu sameeyey yuusufow iskaashi weyn, dabcan sida hadda xogaha aan helayno baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka wadaa runtii raamsi siyaasadeed waxa aan dhihi karno, kudlado kala duwan oo baarlamaanka dhexdiisa ah oo magac dan qaran danta lagu adeega ah magacyo noocaasi wata ayuu baarlamaanka ka dhex abuuray. waxaa la rumaysan yahay yuusufow laba kudlad oo ugu dambeeyey oo baarlamaanka laga dhex sameeyey inay farmaajo dabcan ku koox yihiin oo farmaajo uu abaabulay. sababta ugu weynna waxay tahay inuu dadka dareensiinin in uu abaabul wado. abaabulka marka wuxuu ku bilaabay qaab bulsho ah, maadaama farmaajo uu yahay nin hadda aan dhihi karno xaqiiqa la rabaa ilaa dafiraadu ma fiicne, nin 50% shacabka soomaaliyeed taageeradu haysta. maadaama aan dhihi karno yuusufow wuxuu rabaa qaabkii uu shacabka isaga oo qalbiyadooda jiidanayo uu mucaarad ku noqon lahaa. taas bedelkeed marka wuxuu sameynoyaa in kudlada baarlamaanka uu ka dhex abuuro, kudladahaasna loogu magacdaro kuwa danta qaranka ka shaqeynaya, kudlada dhahayo dan qaran, kudlada dhahayo weliba tii ugu dambeysay. midda ka horreysa waaba ognahay oo xildhibaano xisbigii nabadii nolol ku jira oo la og yahay oo xildhibaan kulan najiis iyo xildhibaano badan ay ka mid yihiin ayaa qayb ka ah, laakiin tan xildhibaano iska caadiya oo aan la dhihi karin xisbi hebel ama koox hebel ayay la jiraan ayaa ka buuxa. laakiin ay u muuqato in kudladan ay tahay qorshe farmaajo uu rabo. sidoo kale yuusufow, arrinta kale ee cusub waxay tahay farmaajo wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan xildhibaanadii puntland kasoo jeeday, waxaana uu gacanta ugu dhigay markii ay arrinta dastuurka timid oo uu ku qanciyey inaysan meeshan puntland dan gooni ah oo iyada leedahay oolin, dantii puntland ay matalayeen aysan meesha oolin, taasoo keentay yuusufow maanta xildhibaano garab u ah farmaajo inay ka shaqaynayaan inuu garowa tago isaga iyo siciidani ay wada kulmaan, kadibna ay meeshaas ka abaabulaan awood kale oo cusub oo mucaaradeed. marka runtii waxaan dhihi karnaa farmaajo daaha gadaashiisa wax badan ayuu dabcan ka maamulayaa, heerka ay gaarsiisan tahay dabcan waan ogaan doonaa iyo meesha habmaamulkiisa uu gaaro. laakiin sida la wada ogsoon yahay yuusufow, farmaajo wuxuu wadaa abaabulkii ugu weynaa ee dabcan lagu soo horjeysan lahaa arrimaha dastuurka, isagoo weliba ilaalinaya taageeradii shacabka ayuu dabcan qorshahan cusub la soo baxay. marka waa arki doonaa farsamad cusub ee farmaajo uu siyaasadda miiskeeda lasoo fuulay inuu guuleysta iyo in kale. cabdullahi, waa maadsan tahay. xogaha kalena waxay tilmaamayaan in guddoonka baarlamaanka laftiriisa hadda lagu eedeynayo inuu arrinta dastuurka ka shaqeynayo oo qirtayba uu leeyahay dastuurkan waan dhammaystiraynaa,
iyadoo dowladda Soomaaliya gaar ahaanna xafiiska madaxweynuhu si weyn ugu cadaadinayo in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo ama loo maalmariyo dastuurkan ee kumeelgaarka soo ahaa waqtiga dheer. Dhinaca kale, Farmaajo wuxuu qorsheynayaa in kulamo siyaasadeed uu la yeelan doono dhigkiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay suuragal tahay inay ku kulmaan Garowe ama meel ka baxsan oo qurbaha ah, tusaale Nairobi ama Addis Ababa ama meel kale inay ku kulmaan ayaa suuragala, maadaama Siciidna laftarkiisa uu safaro qorsheynayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni, waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Intaan kulmi doono kulankeena kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad ku cusubtahay bartina YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee halkan soo gelin. Waa mahadsantihiina, nabadgelyo.